wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa soo gaaray magaalada Gabiley waxaanu kormeer ku soo maray dhismaha deerka iska wax u qabso loogu sameynayo dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley kormeerkani wasiirka howlaha guud waxa ku wehelinayay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo masuuliyiin kale oo ka socday wasaaradda howlaha guud wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa goobtaasi ka ballan qaaday inuu ku daraayo isla markaasina uu kaga qayb qaadanayo ka wasaarad ahaan dhismahan iska waxa u qabsay New Gabiley 4,000 oo jaajuur ah isla markaana u dhiganta 16 milyan oo shilin Soomaaliland ah waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa dadweynaha Gabiley oo ku dhawaaqay inay derbiga iskuulka niyo Gabiley ku dhisayaan iskaa wax u qabso oo arrinta ay abaabulay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka Gabiley Maxamed Amiin iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iska wax u qabsada ka socota iskuulka deyrkiisa lagu dhisayo 4,000 oo jaajuur ah inaanu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Soomaaliland shilling ah sidoo kale siyaasi axmed maxamed boox ahna garyaqaan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay isla markaana ka dareen celiyey war saxaafadeedkii wasiirka maaliyadda soomaaliland yuusuf maxamed cabdi uu ka wasaarad ahaan dhismaha deyrka New Gabiley ee lagu dhisaayo iskaa wax u qabso ku deeqay 8 milyan oo shilin soomaaliland ah garyaqaan axmed maxamed boox oo ka hadlaya waxa uu yidhi la yaabay aqal xumada wasiirka wasaaradda maaliyadda isagoo og percentage-ka Gabiley ka hesha kastanka kala bayd intuu halkaa sharaca isla soo taagay uri 8 milyan baan ku deeqaa hawshaa iskaa wax u qabsa waxaana meesha ka muuqda mas-uuliyiinta xukuumadda marka horeba aad loo dhaliilayay bisayl ahaan baa halkaa ka muuqata axmed maxamed boox isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu carrabaabay aan dib u xasuustay waqti wasiirku maamulka kuxigeenka labaad ee ka saddexaad uu kala bayd mar waqti uu ka ahaa ayaa guddida oo dhitike wasaaradda maaliyaddu marbay xabsiga usoo taxaabtay isagoo kastanka kale beed jooga waxaan abana siliba maraha wasiirku intiibuu sii xasuusan yahay waa cabdirasaaq axmed hayaan ilkacse star tv gobolka cagaaran ee gebi